iyo howlwadeenada wasaaradaha oo kala duwan, guddoomiyaha gobolka banaanka ahna duqa magaalada Muqdisho, marti sharafta kale iyo bahda saxaafadda dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu u dabaaldegayno ama soo bandhigayno, daah furayno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee ku dhowaad sannadkii saddexaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhuna hormuudka inoogu ahaa. Qorshahani wuxuu saldhig u yahay dhowr shay iyo waxqabad oo waaweyn oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya saddexdii sannadood ee u dambeeyey ay ka soo shaqaynaysay. Waxaa hubaal ah la tashi ballaaran oo ururada bulshada, dhinacyada bulshada kala duwan, maamul goboleedada, talada iyo hogaaminta madaxweynaha, hagidda ra-iisul wasaaraha iyo ka qayb qaadashada golaha wasiirada dhammaantiin iyo guddida dhaqaalaha oo wasaaraddu qayb weyn ka tahay, in aaraa iyo afkaar iyo talo iyo tusaale wixii la hayay khubaradii ka soo shaqaynaysay wasaaradduba lagu tuujiyey, lagu soo minguuriyey qorshaha horumarinta qaranka oo aynu maanta daah furayno. Kasakow, dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaaran ee qorshuhu 2024 ee ku talagalka uu dhigayo waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaaran ee aynu ku samaynay, amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Waxaynu ogsoonahay maran madoon ah in dubahabeynta dhaqaalaha wax badan aan ka qabanay. 26 wasaaradood ee jira, ugu yaraan 25 ka midi dakhli bay ururin jireen oo ay dhaxleen, 12 shirkadood ayaa dakhli ururin jiray. Maanta meel baan ku soo ururinay nidaam lagu kalsoon yahay oo maaliyadeed baynu leenahay, dubahabeynta dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaale, horumarka aan ka gaadhnay iyo halka uu marayo iyo aaminka maanta bulshada adduunku ay kalsoonida ku abuuran. Waxaynu ognahay warbixinaha kala duwan ee ka soo baxaya inaynu horumar weyn dhaqaalaha ka gaadhnay, una baahan tahay 5 sano ee soo socda inaynu dhigno yoolkii horumarkaas mid kasii ballaaran lagu gaari lahaa. Sidoo kale, arrimaha bulshada, amaahata caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo shaqo abuurka iyo shaqaalaha dib habeyntiisii waa waxqabad weyn oo ballaaran, iyo amniga oo aynu ognahay golaha wasiirada markii aynu ahayn in wasiiradii naga horreeyey qaarkood yidhaahdeen, ra-iisul wasaarayaasha qaar baa waxay yidhaahdeen, kuna taliyeen Soomaaliya amnigeeda iyo ciidamadeeda in dib loo habeeyo wax laga qabto, waxaa ka dhow Soomaaliya inay nuclear samayso, soo ma ahayn. Maanta waxaynu ka marakacaynaa sannadkeenii saddexaad, soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, 3 sannadood iyo 3 kun oo waxqabad. Hase yeeshee, mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sannadka 2020 iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sannadka 2020? Waxaa la sugayaa, ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay oo aanu ognahay iskuulladii dawladdu inay gacanta ku hayso manhajkii dhowaan la bandhigay, cusbitaallo maanta aynu innagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay, xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnay ee waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doona qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah, talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed baa iska, waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinnaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amniga wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinay maya. Nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurtagelinay arrimihii bulshada wax baan ka qaban karnaa. Haddaanu suurtagelinay dhaqaalihii dib baanu u habaynay oo sistam iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay nagu soo dhowdahaydeen cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore abuur qaadnay inay hirgaleen, haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah.
ومضي حيي نام وروري وحيي لهذراوي ركسياسي وذا النقي وذا الفريس السلالها هبطان الصورة ينجلي أنا وأنصح سياسته كان بيقول لي بحذر يقول لي بحذر يقول لي إنه بهجة يا لحلك وكتجة يا نعيتها إن ضل كان أي كهر كشلا بكون يا لباتن ومضي حي دورش هالقف يا هالقطع خلاص ليش ترتك حسبيها وحن سيد دولة السعودية ضدي جراح الشعب يا شرعي الدورة شو يمكن أنا بحكومة هالدعم هاي بدحونه سياسة النجوه جميل يروح الرأي يفكر يتلاقي إنه هيني أنت الشرعيات كي النجوه بيبين كورور ده أنا هل كان الله سعد ضد كله أنا هل كان الله سعد عشر عجاس باي نولا موقتها جراح الشعب كان نجوه بيبين كله الشعب جوا كده ضدي ورور كيس كده يا وحيد نكون بدينا ساعة دورة شهر قفية هالقطع وحسب يلاقو ترتمه وحن الحجوزين يا ليحدن كي هل دور كي هرجي سووا هري لبقف ومن بيله اللي قد تريد بدن يهيا نتت كدي أنا هان أنك سو شيءين هرجي ساعة أيك صباح بيله هيرير وحيد بدينا ساعة قفية هالقطع كده طان إن هدي عن طريق قبل الوجود بليك وحبنا بس حيا مانته نبغى شيء في السنة وربما كان حاول يحسن بقول وحولني هوا دوا بليك بالله بقولي أك عبنا سينو منو بلي بالله صار وروح واحد كم يشرار وحاول سير تجلين يا إن ثلاثة صوم عليه أي تدق يا شان النجور حتى ما حق ولا نهاية من الشريعة كرب إن كذا كذي كنا ترتنك ثلاثة صوم عليه أي سكلا هاي مركا إن كشقينه إن أي مكوض الشقينا حتى سير تجلين برشة قرنك حتى سير تجلين أمني دمان تين إنه جو إسكول دان إرتراره رجوا توري كرا تأكل لبدي لوا كوني الله باتن إن دتك سوماري دور شو ترى راه سو بلال النوما وما زين فيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.